odayaasha dhaqanka koonfur galbeed soomaaliya oo bulshada aan ka baaqi intii isdejiyaan isla markaasna wadla ka xumaada ka tilmaamay xerogelin jeysida sheekh mukhtaar row cali aw mansuur war kun wali baanin haye wariyaheena faysal laayo xuseen kulanka yaraskan odayaasha dhaqanka dowlad goboleed koonfur galbeed soomaaliya ee ku wada magaalada baydhabaar inta gobolka bay ee wali bayan ku hadalay shan qodob oo la xiriiray arrimo doorasho deegaanada koonfur galbeed ee banaan baxyada ku darada gudaha magaalada baydhabaar shan taas qodob oo la xiriiray inta doorasho ee ku dhici doona deegaanada koonfur galbeed soomaaliya deganaashada ku helow iyo inta lagu daro madaxweyne koonfur galbeed oo halkaas si hay doona gudoomiyaha baarlamaanka koonfur galbeed soomaaliya abdiqaadir shariif sheekh wanaamaye dowladda soomaaliya si degdeg ah iyo baaqanka dareen odayaasha dhaqanka intii isla mar ahaantaasi ra-iisul wasaaraha siyaasada sheekh mukhtaar row cali aw mansuur qodobka afaraad ee odayaasha dhaqanka wali bay ka sheegana wayba bulshada koonfur galbeed aan ka baaqanay intii isdejiyay la ra-iisul wasaaraha ahaantaasi garantiyo dhibanka jeysana qodobka shanaad ee odayaasha dhaqanka wayba ka arana dhammaanba odayaasha dhaqanka koonfur galbeed wayba taasi tiiraanyada aan diraana dilkii haqdarada ahay oo lanjeysaday xildhibaan abdishakuur yaaquub oo ku tirsanaay madaxweynaha baarlamaanka koonfur galbeed soomaaliya hata boqono qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka koonfur galbeed oo baaqay shalay gadiisay oo daraan oo iyo warbaahinta iyo kala hadalka gudaha magaalada baydhabaar qodobkii shalay bankii mukhtaar roobow cali oo la ku abduubaday magaalada muqdisho magaalada baydhabo ini iyo odayaalkaas eed iyo eed aan ku hinin waana ku dhiidhiyayaan odaygaas inay xorriyadda la siiyo dowladda federaalka intaasa yaa odayaalka aan ka baaqayaa waa odayaala safayl aan tataabado doono qodobka kale ma dowladda dhexe maysi isdaba joog ah aan ka tumantay xuquuqda koonfur galbeed soomaaliya haddii naqdo lahayti dadkan ka jara qaranka laa ku bilaawi aadan madoowe laa ku bilaawe lankii la raayay professor jawaari maxamed mursal oo hadda haya lankii la raawo shariif xasan sheekh aadan oo si sharaf darre meel ku ku jiiday intaas waa odayaasha dhaqanka eed iyadaan ku yihiin shalay aan ka dambeeyti miidkii la wadi kan ka dambeey shalay kan ka dambeeyti sheekh mukhtaar roobo inta la ku saari may kala ki higday odayaalka dhaqanka inay ku hadalaan fadahayana mudaaharada isdaba jooga oo rabshado ah wada in la joojiyo haddii aan aanu odayaashooda may fadaana in arrimahaasi la kuwaanto odayaalka markii oo aragan qaabka ka socota madaxweynihii oo hordhaahay is casali xildhibaanadii doorashada liinka talagalay muqdisho liin qaaday odayaalka may hasaareena bayaan ayo iskudaayaan qodobka lixdamaad oo in doorashadaas dib liin dhigo maantana may usboonaysiiyaane maadaama mid niyaal u xildhibaanadii oo waldoorada lahay cod ka lahay maanta miitiyo yaalo ma dhigi karto inay dib liin dhigo in doorasho dhiido ma dhigi karto odayaalka mayba ka baaqayaana inay dib liin dhigo odayaalka may kale go'aamiyeena ilaa doorasho xaq ah lagu deero may madaxweyne waddanka ka ahaa abdulqaadir sheekhuna maya yaka ah madaxweyne odayaalka taasaa go'aamiyeen ilaa lagu deero doorasho oo xasilooni ka jarto jawaari hal madaxbal lagu sheegay isagoon jirin ayaa weerar lagu qaaday oo ma taqaanay daaqada laga saaray shariifasna loo yimi oo lama farooda loo taagay ma baxaysahaa oo maybaaliye maxamed mursa sheekh cabdiraxmaan waxa uu ku sugan yahay waad aragtaan madaxtooyada ayuu deganaa qolkii uu deganaa ayaa korontada iyo biyaha laga jaray xildhibaan u tagi karana ma jiraan la yidhi dantu waxay ku qasabtay asagoo lugeynaya inuu ka baxo lambar afar hoteel ku yaalo ou dego ayaa dantu ku qasabtay antaasoo dhibaatee waxaan ka tirsanaynaa madaxtooyada ayaan ka tirsanaynaa federaalka ah ka daranoo dibi dhal mukhtaar roobow markuu yimi dowladdu waa soo dhaweysay baabuur buruufe bay siisay hamar afartiisa gees meeshuu doono u maraayay maalintii dambaysay baasaboor diblomaasiya baa loo gooyey
مالوسان صومالين مجرته ادونيدو جبوتي او غدن بيسي واصوب بحي حباي دبو جيمي مشرحان هايبوي وساند متقانا يلي يرادو بار عملك اياتيري اسمي شرعي كرتين شرعك مو واقف سن مختار روبا ومحكامة دعوة كما أولين محكامة ورقات كصوبة هذا انت اللي كاني مجرين وشاقة كجوجي نيسو إذا إتوبياني أيا لو أذيك سيدي لوك إقام بألقبتي أسوء كتين نيسن شرفت لغا قادي جردين لغو سمهي حسارة دي سمهي لغر لعي أيا إيربور كامر لغو ديجي marka dadkii ku qayb galay madaxweynaha uu sii raasay wasaaraha English kullu meel ay ka jiray lan hata in sheeg badan meel in sheeg badan dawladda gees ku roogi mahayn iyo dawladda ugu baasbo ma wax ku duulayeen airborka oo hamar ku duulay madus ham bahay hama baydo ma hadoomna walaa hata madaha marku baydo u kooyay muqtaro dambiir ka waali ما لكن قدامي أخبار ما عنك حتى كأك أنت أصل قلنا أو يكو قلنا نيشي أك دخول مريفتنا ما نيشي أك نوالا جر ونمو غاي نجر سبب تو لكن موادن كشالي أنت لك جير دلال لك آلاو ومدي كوفر قلبتنا خالك أتأني يسو مشارها نغضو كوكيب قلو دورشي والله واي والله حالي ميلو كوكيب قلو رميس لسيلة فراي إذن أجنبي dowsho onan goradan isuu nis hadal goran tii lahaan tiray shalay intii li jiray luutar qoba li jiidiyay diyaarada saari walna qobada ma ah wal dawladda uu ku falaan ma ah walna xaqooq dano laga tumadi hawgudi koofar goobada dawladda ogolaysho waxa ni xurnuma siido aajo ku talaan diidanta ujeedada ma goradan mayba falaane gudaha magaalada baydhabo harunta gobolka baay ee wali bay ku dareen banaan baxay eedan u wiin oo la korjeed xaragelin jeesid shee muqtar ruu wali oo mansuur oo sharaf af ka hor madaxweynada koonfur galbeed qobadan eedan muqtar san ameen soomaa faisal dan sarkeej tv magaalada baydhabo